شن يتونكي بشن تلي سلقة قرضات بالودري قرضه وحن مركو ركعة عسير إنه كيريد كوتيني عمر هيرة كاتونها تلي سلقة دك ماذا قرضه وشغب بدن هيي جودهان برشاد غير بطلان وهيي قرا هان نهضت كخير قرضه سيجار وقريمي waxaan uga tacsiinayaa dhamaan ciidamada waxaan tacsi gaar ah u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo magaranaysay een asabadii uu ka tagay isagana waxaan Ilaahay u baryeynaa in Ilaahay een jannadiisa ku asumo een la socotaan arintaas niman abtow ah oo kooxaha dragiska ah ba ninkaas ku baxay oo sabab u noqday geeridiisa iyagina waa la hayaa waxaan qiyaasayaa in kulli qayb ka mid ah ay ka tirsan yihiin hay'adaha dawladda waxa weeye gacanta lagu hayaa sharciga la horkeeni doona wixii sharciga ay ka helaan bay mutaysan doona waxaan kale u sheegaynaa kuwa kale oo ma garanaysay koox tirada yar ah oo ciidamada ka mid ah oo meelaha qaar kood een waxyaalahaas een gacan saarka la leh in inda dheer loo leeyahay iyagana gacanta lagu soo dhigi doono een ciidamada ma garanaysay amnigu gaar ahaan ciidanka booliska oo adeega dadweynaha gacanta ku haya laamihiisa kala duwan waxaan ku bogaadinayaa sida xilkasnimada iyo ma garanaysay een hanaanka dawladnimada iyo u dhibrinta dadka een shacabka ah in ay ku shaqeynayaan iyadoo duruufo badan oo kala duwan iska jiraan oo abaara jiraan oo jiilaal jiraan oo wax badan jiraan aad baan ugu bogaadinayaa waxaan leeyahay in shaqada la sii laban laabo oo waxyaalaha ma garanaysay een habac ah oo san gelin baan iyagana ku bogaadinayaa waxaan kale oo rabaa halkan inaan ka xuso een hay'adaha kala duwan oo dawladda iyo talisyada kala duwan oo ciidanka waxaan ka codsanayaa in ay hoos loo fiirsho ciidamada oo laga eego waxyaalaha een maandooriyaha iyo waxa la mid ah cidii ku lug leh sarkaal walba iyo talis walba ciidankiisa inuu dib ugu noqdo si inagu bulshada aan hormuud ugu noqono oo nadiif uga noqono waxyaalaha jira iyo waxa een la rabo in dadka laga nadiifiyo marka hore waa inaan inagu nadiif ka noqono een iyagana intaasan ku bogaadinaya oo ku boorinaya insha Allah een waxay noqon doontaa xaaladda socota oo amniga way sii laba jabaar doonta waxa weeye sida ay qorshaha dawladdu yahay ama taliska ciidanka booliisku ka go'an in maalmaha soo socda ama bilaha soo socda la sii laba jibaaro shaqada.